beeraha todobaadkan waxaa marti noogu ah aqoonyahan maxamed axmed nuux. aqoonyahan maxamed axmed nuux waa dhalinyarada halabuurka badan ka sameeyey dhinaca wax soo saarka beeraha somaliland, isla markaasina ku shaqeeya teknolojiyada casriga ah ee green houseska iyo siyaabo kale oo looga faa'iidaysto wax soo saarka dalka. maxamed axmed nuux, ayaan todobaadkan waxaan doonaynaa inaanu xoogga ku saarno sida looga faa'iidaysan karo beeraha didan ama green housesyada. ugu horreynse waxaan doonaynaa inaan maxamed axmed nuux wax ka baranno aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, barbaartiisii, iyo halkuu ku koray iyo halkuu wax ku bartay. waan kaga mahadcelinaynaa martiqaadkan aan ku fidnay ee aad naga aqbashay. ugu horreyn dadka la wadaag taariikhdaada oo kooban. thank you cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay. dhammaan waan salaamayaa marka hore halwadeennada telefishinka qaranka somaliland. runtii igu soo casumay inaan barnaamijka weekend ka hadlo bal horumarinta beeraha iyo nidaamka casriga ee beeruhu guureen. magacaygu waa maxamed axmed nuux, waxaan ku dhashay magaalada ceergaabo. dugsigayga hoose dhexe waxaan kasoo baxay imaam shaafici ceergaabo. dugsigaygii sare waxaan kasoo baxay magaalada burco, gaar ahaan dugsiga sare kandalayd. jaamacadaydii heerkii koowaad waxaan ka bilaabay magaalada hargeysa, gaar ahaan jaamacadda golis oo aan ka bartay kuliyadda beeraha iyo maamulka khayraadka dabiiciga ah. waxaan post graduate ku diyaariyey online hyderabad, special egrisaid agriculture technology. hanaanka ama geedi socodkaygii waxbarasho intaasuu runtii ku ekaa. haddii aan usoo noqdo bal nidaamkan iyo qaabkan aan ka shaqeyno nidaamkan loo guuriyay maanta casriga beeraha, aniga iyo tiimka igala shaqeeyay iyo guud ahaan howlwadeennada shirkadda horumarinta iyo casriyeynta beeraha ee abqaal, waxaan doonayaa inaan dhowr qodob bal diiradda ku saaro. marka la doonayo wax loo yaqaano in laga hadlo sugnaanta cuntada adduunka ama national food security, anigu kusoo dhawaanayna mandaqeena guud ahaan somaliland, waynu ku eegi doono somaliland national food security-geedu. marka waxaynu eegi doonaa bal dhowr qaybood baynu eegi doonaa qolo kastaba roolka ay ku yeelan doonto. haddaan intaanan u gelin, waxaan doonayaa inaan bal si guud bal agriculture-ka ama concept aan ka bixiyo. agriculture-ku ama beeruhu waxay ka midka yihiin, markaynu qiimeynayno xadaarad ahaan, waxay ka mid ahaayeen waxyaalihii dunidu markay koraysay, markay kasoo bilaabantay nolosha bay ka mid ahayd. noloshu way isbedeshaa, waxay soo maraysaa teknolojiyad bay maraysaa, maraaxil kala duwan bay maraysaa. sida ay noloshu isu bedelayso ayay beeruhuna isu bedelayaan. oo maanta waxaynu inta badan xoog u naqaanaa waxyaalahan teknolojiyada mobilada iyo IT-ga ay ka midka yihiin, siday isu bedelayaan, beeruhuna waa saas si la mida weeyaan. maanta adduunku wuxuu u guuray hanaanka cusub ee wax loo beero ee loo yaqaano agriculture and modern technology system, ee ah nidaamka casriyeynta beeraha adduunka. way ka midka yihiin green house-yadu, ay ka midka yihiin, way ka mid yihiin irrigation-iska ama waxa qalabka loo yaqaano biyamarxayaasha. waxaa loo guuray in maanta adduunku la sameeyo laabab lagu baadho ciiddii, oo ciiddii shay baadho lagu sameeyo. waxaa loo guuray maanta in la sameeyo seeds-ki nidaamyo kala duwan ama wax soo saarkiisii kor loo qaado. markaa guud ahaan waxyaalaha maanta ugu muhiimsan ee aynu doonayno inaynu adduunka kala jaanqaadno oo waxa loo yaqaano iyadana mashiineriga adduunka iyada maanta waxaa loo guuray waxa loo yaqaano qalabka mashiineriga ama makiinadaha dee waa lagu shaqeeyo. haddii ay tahay kow beeritaankii, hadday tahay makiinada wax lagu beerayaa, haddii wax la goynayo harvesting la sameynayo makiinada mashiineri baa wax lagu goynayaa. haddii la baaqbaaqayo mashiineri baa wax lagu baaqbaaqayaa. haddii la ridqayo miilankii la sameynayo mashiinaa lagu baaqbaaqayaa, lagu ridqayaa. haddii shaygii la package karaynayo ama la qasaacadaynayo ama ha noqoto kartoon ama bac ha noqoto, wixii shaygii lagu ridabayba nidaamkan maanta la marinaya waa technology-gan mashiineriga. marka waxaan doonaynaa bal inaynu iswaafajino, inaguna maanta waxaynu maraynaa weli yaambadii iyo madaraqii iyo majarafadii iyo fareleydii baynu weli wadanaa. sidaa awgeed bal waxaynu doonaynaa bal dadkan inay adduunka bal sideeba u shaqeeyaa inaynu u iftiimino. haddaynu ku horno green house-yadu,
greenhouse-ku wuxuu noqonayaa waa guriga cagaaran ee didan ee wax lagu beero. Faa'iidooyinka ugu badan uu leeyahay number 1 waxa loo yaqaan wuxuu yahay isagu waa favorable environmental condition baa la yiraahdaa oo ah waa meel aan xanuun soo gelin cayayaan soo gelinin temperature-kiisa baa la ilaaliyay biyihii uu isticmaalayay baa la ilaaliyay wax kasta uu u baahnaa baa la ilaaliyay waa incubator-ka ilmaha yar ku jira oo lagu korinayo oo kale geed ku noqonaya xagga wax soo saarka uu ka wax soo saar badan yahay marka loo eego beerihii furaa oo tusaalahona kale haddii aad halkaa laba geed oo isku mid a ku beerto dibadda geed tamaandha iyo geed tamaandhana greenhouse ku beerto kadibadda waxaa laga yaba inaad 5 kilo hadduu ugu bato waan xanuun kaa helin oo cayayaan kaa helin oad kaaga soo goo halka ka kale laga yaba inaad 15 kilo uu giraan uu kaaga soo go-ayo marka definitely saasay ku kala duwan yihiin khudaartu way kala leedahay wixii allaale wixii dhakada ka dhala hadday tamaandhada tahay hadday khiyaar tahay hadday babaruuni tahay hadday shamaam tahay haddii xabxab ay tahay kuwaas oo dhan baa lagu beeri karaa inta badan tuber crobisk oo kale khudaarta barida samaysa basashoo kale kaarotkoo kale bidruudkoo kale toontoo kale waxyaalahaas oo kale dibadda owal ayuu fiican yihiin lagu beero oo iyagu inta badan maadaama xanuunada iyo temperaturekeena inta badan ay iska caabi karayaan marka xanuunada iyo cayaanada awgeed ayaa maanta somaliland waxay u baahan tahay in nidaamka casriga runtii loo guuro marka waxaynu eegaynaa bal siyaabaha kala duwan aynu saameynta ugu yeeldoono marka le aynu ka hadlayno national food security-ga number 1 waxaa roolka koowaad ku leh wasaaradda beeraha oo mandatekeedu ah waxaa kale oo iyaguna aynu eegi doonaa bal roolkooda dadka businesska si uu kobaca beeraha somaliland u koro rool noocaayay dadka ganacsatada ka qaadan karaan jaamacadaha laftarkooda door intee lagayay ka ciyaari karaan kobaca beeraha saameyn intee leg wax soo saarka ayay ku yeelan doonaan bulshada laftarkeedu saameyn intee leg ayay ku yeelan doontaa tusaale ahaan kale waxaynu ku horay doonaa haddaynu eegno wasaaradda beeraha oo kale wasaaradda beeraha oo kale waxaa laga doonaya inaad la sameeyo national food security planning la sameeyo qorshaha horumarinta sugnaanta cuntada beeraha somaliland kow maxaynu markaa u baahannahay saynu taa u sameyno waa inaynu sameynaa marka ugu horreysa daraasad la sameeyo daraasadaas studiga marka la sameeyo somaliland waxaynu ogaanaynaa populationka ku nool waa imisa somaliland populationka ku noole waa imisa tusaale ahaan oo kale hadday somaliland 5 million ku nool yihiin 5 million-kaasi imisa metric ton oo briis iyo baasto iyo daqiiq isugu jira ayay sanadkii u baahan yihiin imisa metric ton oo khudaara oo kala duwan bay u baahan yihiin intaa marka la ogaado waxaan markaa la samaynayaa in la asayngarayo oo ay dowladdu asayngarayso dhulkii sidii looga beeri lahaa tusaale ahaan kan assessment-ka waxaa ku jira in la sameeyo gobol kasta wuxuu ku fiican yahay for example la yihahdo sanaag maxay ku fiican tahay sanaag maxaa laga beeri karaa markii la ciiddeedii la baadhay biyaheedii la ogaaday imisa metric ton oo khudaara oo baradho iyo basal iyo cabbage isugu jira inuu sanadkii ka soo saari karaa gobolka sool maxaynu ka beeri karaa ma qamadi baynu kaga beeri karaa mise bris baynu ka beeri karaa imise metric ton ayaynu sanadkiina kasoo goyi karaa gobolka togdheer maxaynu ka beeri karaa imise metric ton oo khudaar iyo raashin aynu kasoo goyi karaa gobolka marood jeex maxaynu ka beeri karaa maxaynu kasoo goyi karaa gobolka saaxil maxaynu ka beeri karaa ma timir baynu ka beeraa ma khudaar baynu ka beeraa maxaynu ka beeri karaa isaga inoo kasoo goyi karaa gobolka awdal maxaynu ka beeri karaa marka inuu daraasada noocaasa la sameeyo waxaa si rasmi a kuugu soo baxaysa waddanka populationkiisii iyo cuntadii intuu u baahnaa in markaa la helo kadibna in la sameeyo markaa maxaynu haddaba u baahannahay okay waxaynu ogaanay inta metric ton ee briis aynu u baahannahay iyo noocii la beeri lahaa inta metric ton ee qamandi ah ee la beerayo marka qamadigaasi waxa weeye ma kii daqiiqda laga sameynayaa ma kii furinka laga sameynayaa ma kii buskutiska laga sameynayaa waxaasoo dhan markaynu helo waa inaynu hela haddaba iyagana in warshadihii waa inaynu iyagana hela okay warshadii daqiiqda soo saaraysa waa inaynu hela warshadii rootida soo saaraysa waa inaynu hela warshadihii buskudka soo saaraya waa inaynu hela waxaasoo dhan waynaynu iyaduna markaa inaynu helo bay noqonaysaa marka waxaasoo dhan marka laysku soo wada geeyo xaqiiqdii waxaa kuu soo baxaysa inaynu iyana helo
dadkii aqoonta waxaan lahaa okay yana weyn la helaa dadkii waxa kan aqoonta lahaa weynaynu helaa machineryskii lagu isticmaalay iyagana weynaynu helaa waxaas oo dhan markaynu helo micnaheedu waxay noqonaysaa in waddo markaa la mari karo aynu helo qodobka kale aynu doonayno inaynu jaamacadaho kale waxaynu u baahannahay in la tayeeyo kuliyadaha beeraha oo ardayda in loo sameeyo laababkii ciidda lagu baadhayay la sameeyo laababkii xanuunada lagu baadhayay la sameeyo laababkii cayayaanada lagu eegayay la sameeyo waxaasoo dhan in la sameeyo ardayda in jaamacaduhu kambasyada ay ka degan yihiin magaalooyinka inay ku yeeshaan beero cawaaqibka xilligii jaamacadahan u dhigan jiray waxaa kow ka ahaa may lahayn jaamacaddu laabab may lahayn mana ay lahayn kambas dhul beer ah oo jaamacadda dhexdeeda oo dadka wax lagu tuso marka qofkii isagoo aan wax badan soo arag buu ardaygii soo baxaya suuqiibuu soo gelaya marka jaamacadaha si quality-gii iyo wax soo saarkii waddanka kor loogu qaado inay runtii iyaguna door muhiima maadaama ay yihiin meesha aqoonyahanka dadkan bedelaysa soo saaraysa inay iyaguna runtii qorshahooda ku darsadaan waayo laababkan waxaan lagu sameynaya aada bay u jabayin halagaaba jaamacadda dhan ee ay ka qalinjabinayaan sanadkii kunka arday inta ka badan in laab yar ay ardaydaasi u baahan yihiin oo ciidda lagu baadho oo qiimo ahaan laga yaaba inaan 5,000 ama 5,000 dollar ka badnayn ganacsatada runtii waxaa muhiim u ah oo ay door muhiima ka qaadan karaan inay iyaguna maalgeliyaan beerihii oo ay dhaqaale ku bixiyaan tusaalehana kale imika somalilan waxaa laga sameeyey warshad soo saarta daqiiqda alwadaniya warshaddaas daqiiqda soo saaraysa si warshadda loo dhiirigeliyo productionkiina kor ugu qaadmo wax soo saarna loo sameeyo shaqo abuurna loo sameeyo number one waa in la sameeyaa imisa metric ton ayay sanadkii warshadaasi process garay kartaa oo soo saari kartaa haddii ay warshadaasi sanadkii u baahan tahay oo kale 100 metric ton hadday u baahan tahay 100 metric ton maaha in dalka dibaddiisa laga soo dhoofiye 100 metric ton waa in banankeenna iyo somaliland waa inta ganacsatada inay dhaqaale intay geliyaan oo shaqaale geliyaan in qamandigii laga soo gooyo warshadda laga iibiyo warshaddii ay process garayso kadibna ay suuqa geliso qaybtii kale soo hadhayna in animal fodder laga dhigo oo iyana xoolihii dib looga iibiyo dekedda waa taa imikaba dee xoolaheenno kan hadhaaga ka ay isticmaal calafka xoolaha marka in runtii sidaa la sameeyo aada bay muhiim u tahay oo qodobkaasina waa qodob aan aada ugu dhiirigelinayo dadka ganacsatada ee somaliland waad ku mahadsan tahay maxamed sida aad noogu faahfaahisay siyaabaha kala duwan ee looga faa'iidaysan karo wax soo saarka dalka iyo beeraha iyo guud ahaanba gobollada somaliland waxyaabaha kala duwan ee lagu beeri karo iyo bulshadu sida ay wax loogu soo saari karo waxaan doonayaa barnaamijkeenuna ubucdiisa ay tahay in aynu faahfaahin dheeraad ka ogaano faa'iidadiisa wax soo saarkiisa dhanka beeraha didan ee green houseka inagoo xoogga saari doonaa barnaamijkeenuna uu ku saabsan yahay green houseska haddaba aynu usoo noqono green houseka waa noo sharaxday waa maxay green house green houseka sidee baa loo dhisi karaa maxaa loo baahan yahay beeraleyda amaba dadka iminka wax beerta sidee bay uga faa'iidaysan karaan amaba tusaale ahaan haddii ay u baahan yihiin oo kale inay dhistaan ama beerta didan bal iyadana warbixin ka sii hadaba saaxiib qadir runtii haddaynu green houseka markaynu isaga si qoto dheer u eegno green houseku in la dhisaa way fududtahay saddex nooc baa jira ama saddex qaab oo green housea saddexdaa nooc mid waxaa la yihahdaa glassing green house baa la yihahdaa isagoo quraarad buu ka samaysan yahay inta badan waxyaalahan rose flowerska iyo waxyaalahan inta badan ay xilliyada christmaska gaaladu inta badan isu hadeeyaan ayaa lagu beeraa oo aada qaali ah hawadaysa biyihiisa cadceedan ama lightkan la isticmaalay waxaasoo dhan waa wax gacan meel lagu sameeyo artificiala maaha wax natural-ah waa meel aada isagu xidhan vericlosida ka labaad waxaa la yihaahdaa bolotin green house baa la yihaahdaa isaguna waxa weeyaan waxaa loogu talagalay meelaha waxaa isagu wuxuu ku dadan yahay shiraaq baca buu ku dadan yahay shiraaqa bacda ah waxaa loogu talagalay meelaha inta badan qaboobaha for example oo kale somaliland oo kale haddaynu eegno ceergaab oo kale wajaale oo kale sheekh oo kale adugu meelaha ka mid a ayuunbuu cimilo ahaan ku haboon yahay oo laga dhisi karaa ka saddexaad waxaa la yihaahdaa isagana net green house baa la yihaahdaa
net greenhouse kaas wuxuu ka sameysan yahay shabag plastic ee uu ka sameysan yahay oo isagan biyihii iyo cadceedda iyo wixii si fiican buu soo deynayaa marka waxa loogu talagalay meelaha isagana tropicalka ama wadamadan ama subtropicalka ama kuleylaha ama kuleylaha oo ka inuu ku jiro Soomaaliya oo kale ay ku jirto ama Somali region oo kale ama East Africa oo kale ka mid ah ay ku jirto marka kuwaas waxay ka saacidayaan in greenhouse kasta environment-igiisa cimiladiisa loo design gareeyo miruhuna way kala duwan yihiin oo cimilooyinkiisa soo kale ayay ugu kala duwan yihiin marka qaab ahaan waxaan kale skeletonkan ama tiirarkan iyo waxaanu ka sameysan yahay loox baa laga sameyn karaa bir baa laga sameyn karaa shayga macnaha sameynaya ee environment-iga ama geedkan uu ku noolaanayo waa plastika ama quraarada ama shabiga weeyaan marka guud ahaan Soomaaliland waxa maanta ugu baahi badan tahay inay greenhouse sameysato waa number 1 inay ku beerto tamaandhada khiyaarka iyo barbarooniga xaalahaas oo xanuuno iyo cayayaano aan wadankeena hore loogu arki jirin runtii soo wajahay imika marka greenhouse-ku in la dhiso uu fudud yahay laakiin number 1 maxaa loo baahan yahay isagu wuxuu u baahan yahay xirfad buu baahan yahay xirfadaas maxay tahay in dadkii lagu tababaro koow sidii loo beeraayo sidii loo waraabinayay arna nafaqeynta sidii loo siinayay sidii loo baaqbaaqay waxa jiraa badan oo farsamo ahaan baa jira oo geedku markuu koro iyo xadka lagu xirayo baa jira xadiga uu raaciyo geedku laga yaabo tamaandhada inuu noqono inuu gaaro 4 mitir inuu gaaro 1 mitir wax ka yar laga yaabo kuwan greenhouse-ka 6 mitir bay gaarayaan marka geedkaas muxuu ku raaciyaa marka waxa la doonayaa dadkan in lagu tababaro qofkii marka loo sameeyo waa training la siiyo tababar la siiyo greenhouse-ka soo waraabinay waayo tamaandhada kale 3 stage bay maraysaa 3 marxaladood bay waraabkeedu marayaan marka la abqaalo ilaa 2-3 weeks ka labada week ugu horeeya waxay u baahan tahay waraab gaara markay marxalada dhexaysa waraab gaara u baahan tahay markay midhaha qabato marxalad gaara waraab gaara ayay u baahan tahay marka qofkii waxa la doonayaa inuu maalintii geedkaasi imisa millimeter oo biya ayuu 2-3 week u cabayaa imisa millimeter ayuu cabayaa markuu ku jiro stage ka dhexe buu ku jiro markuu midhaha hayo imisa millimeter buu biya abu maalintii cabayaa marka greenhouse-ku haddii aan qofka lagu train gareyn waa technology-ad aan hore wadankeena looga sameyn marka dadka inta badan waan ku train gareynaa qofkii baa la train gareynaya la tababarayaa qofkii hadhow toolo uu la qabsanayaa uu la jaanqaadayaa waxa ugu dhibka badan waxa weeye inuu caqabadihiisa ka mid ah tusaale ahaan qofka haddii aad lama ogolo qofku inuu isaga normal sida caadiga ah inuu iska soo galo waa inuu albaab buu leeyahay dibadda waa inuu ku soo faraxashaa glove iska soo xidhaa wajiga ka soo xidhaa dreskiisa soo xidhaa kabaha soo bixiyaa marka qalabkiisa wuxuu markuu soo gasho ilintaas adreska loogu xidhayaa iyo kabaha waxba laga bedelay uu ku soo galayaa marka waayo qofkii markuu dibadda soo maro kabihiisa waxa laga yaabaa xanuuno iyo cayayaano beerta ka soo dhex qaatay ayuu la soo galayaa greenhouse-ka kadibna siiro ilaa uu guriga xidhana siiro fudud buu markiiba ku faafayaa dadna dhirti oo dhan baa wada infective noqonaysa xanuunka ama cayayaankii wada gaaraya dadna waxaad kaanaysa management-igiisaba marka aad kaanaysa marka waxyaalahaasi waxyaalaha aadka laguga hortegi karo dad baa jira iyagoo inta badan greenhouse wax ku beera sidaa noo sheegtay greenhouse-ku wuxuu leeyahay cimilo kala duwan inta badan dadku waxay noo sheegaan inay ku khasaaraan greenhouse-ka maxaa keenaad u maranaysaa sababta keenta inay greenhouse-kii ay sameysteen ay qarash geliyeen ay ku khasaaraan masal abdulqadir horta runtii noloshu waxa weeyaan wax ka soo ad aragto waxbaad ka kororsanaysaa markaan isbarbar dhigno 2017 xilliyadii aanu bilownay bilowgeedii iyo maanta aynu joogno 2020 ama 2020-ka greenhouse-yada aanu sameynay way kala duwan yihiin siday u guuleysteen iyo siday kuwaasi markaa u guuldaraysteen maxaa keenay number 1 markaa dadkii berigii ugu horeysay qofka greenhouse-ka loo dhiso dadna tababarka la siiyo qofka waxa laga yaabaa inaan hawlwadeenada shirkadu xilliga inta badan laga yaabo dadka agronomistiga yaraayeen inaanay ku noqon jirin laga yaabo qofkiin telefoon laga hago markaa tusaale ahaan qofkii waxa dhacaysa in waxyaalo badan khaladaad badan ay u dhaco oo tusaale ahaan kale waxa laga yaabaa qofkii shaqaalaha beerta ahaa fertilizer-iska intii loogu talagalay inaanu siinin waraabka sidii loogu talagalay inaanu siinin waxa kale oo jira cimilada marka laftarkeeda ka hadlayno xilligan qabooba baynu ku jiraa xilligan qabooba aynu ku jirayno marka greenhouse-yada la joogo waxa laga yaabaa qabcadaas iminka waa shabag baa ku jira
qabcadaana shabag baa ku jira markii meeshu qabowto temperature koodu ma uu tanka yar yahay dhakadana bacdi plastic aad kaad ba saaran hareeraha wiishir bay leeyihiin la soo dajiyo een xilliga qabowba xilliga kulaylkana laga laabo halaga qofkii shaqaalaha ahaa inuu xilligi qabowba wiishku daji lahaa inuu iska sakrado iska ilaaway hadhow toole production ki way geedkan temperature ki hadii aad ugu tala gashay inuu gaaro 35 degree inuu gaaro shan iyo soddon digrii inuu geedkaasi temperaturekiisu gaadho uu temperaturekii ka hooseeyo uu temperaturekiisi labaatan yahay geedkiina shan iyo soddon u baahnaa waxa soo saarkiisii intii loogu talagalay loo asengareeyo dadka loo sheega ma noqonayo waayo cimiladii loogu talagalay baa meesha ka baxaysa wax kaloo yaalaa dhacayo kale qofkii xadhigii waxyaalihii lagu xidhaayey inaanu geedkiiba ku xidhin baa dhacda waxyaalaha kaloo dhaca waxaa ka mid a dhirta waa la qusaya qusayn wax la yirahdaa lagu sameeyaa geedka intaa hoosoo dhan waa laga gurayaa si caleemahan waaweyn ee faraha badan aanay nafaqadii ula qaybsanayo wax soo saarkii waayo inta badan greenhouse-yada waad aragteen oo waxaad ku aragteen inay dhirtu caleen yar leedahay midho fara badanna leedahay kuwa beerta dibadda iska furan waxaad arkaysa inay wada midho yihiin inay wada caleen yihiin midhuhuna ku yaryihiin marka caleentan waxay la qaybsanaysaa geedka nafaqadii iyo biyihii iyo wax kastaba fertilizerska bay la qaybsanaysaa kadibna waxaa laga yaba inay ka awood badato midhihii oo midhi wax yaryar noqdaan ama aanay midho badanba soo saarin marka waxyaalahaas waxay ka midka yihiin waxyaalaha farsamo ahaan dadkii u baahan in loo saxo marka iminka stagekaasoo dhan wixii tuutuusanay dhin ka dambeeyey waanu stadi garaynay markaanu aragnay waxyaala badan oo dadkii aanay samaynayn oo shaqaaluhu kow ka yihin beer baa tegaysaa aad soo monitor garaynaysaa ama dabagal ku samaynaysaa qofkii markaad u tagto aad arkaysaa beertii isagoo iska qayilaya beertii aan ka shaqeynayn timekii aan loogu talagalay aana gelin hadhuu markaa su-aalaha weydiiso wa qoraya shalay baanba waraabiya waa geed loogu talagalay in saakana la waraabiyo galabtana la waraabiyo ayuu ku oranaya shalay baanba waraabiya maantana ma waraabiyo moogta marka waxaa dhacaysa in halkaas ay ka yimaado horta failure ka yimaado marka iminka waxaanu samaynay tusaale ahaan marka kambenigu u sameeyo beer loo sameeyo dadka ama ha noqoto beertaa furan ee qaabka biyo madhxiyaha dirbirkiishka la dhigayo ama ha noqoto iyadoo la dhigayo greenhouse-ka waxaa u asaingaraysan beerta marka la sameeyo inaan xafiiska oo agronomistiaba u asaingaraysan oo loo qorsheeya inankaasi wuxuu samaynayaa blankii greenhouse-ka lagu beerayo dhan buu samaynayaa kadibna wuxuu samaynayaa isagana dabagalkiisaoo dhammaystiran buu samaynayaa dabagalka markuu micnaha waxa weye uu dabagalka samaynayo wiigiiba beertii maalin baa la booqanaya wiigiiba maalin beerta marka la booqdo waxaa la saxayaa wax allaale wixii khaladaad la arko inuu sameeyo waayo wiigaas qofkii beerta ka shaqeynaya la taabirayay shaqa loo asaingaraynaya shaqada waxa looya wiigan waxa activity-ga ama shaqada noocay noocaasaad sii qabanaysaa intaasoo shay baad sii samaynaysaa waraabka intaasaad siinaysa wixii ugu qiyaasan wiigii intii markuu dhammaystiro haddana wiigii ku xiga qofkii agronomistiga ahaabaa ku noqonaya haddana wiiga ku xigtana saas uu samaynaya haddana wiiga ku xigta ilaa inta iminka laga gaarayo midhaha laga gaarayo dadka waan loo shaqeyna gacanta ayaanu beeraha ugu hayna marka 90% wixii intaa ka dambeeya beerahooda weyi saasi ku guuleystee bal maxamed iyadana bal waxaad warbixin naga siisaa maadaama shirkadda aad mas-uulka ka tahay abqaal ay ku hoolan tahay dhanka waxsoo saarka green house-yada bal dadku siday uga faa'iideen iyo waxsoo saarkiisa iyo muhiimadda iminka ay siinayeen iyo fahanka guud ay ka yeesheen iminka beerahan cusub ee technolojiyada markaan iminka eegno wax soo saarkooda horta runtii wax soo saarka aada bay kor ugu qaadeen tusaale ahaan kale markaad qof beertiisa hal green house ka samayso beerta iska dhan waxaa laga yaabaa dhaqaalaha kasoo gala iyo halka green house dhaqaalaha kasoo gala inuu halka green house dhaqaalaha kasoo gala inuu 4 jor ama 3 jor xabadaa green house-ka uga dakhli badan tahay waxaa laga yaabaa dhul badan inaanu ku fadhiin inuu ku fadhiyo 30 mitr oo dheereera 8 mitr oo ballaca lagu beeray 1000 geed lagu beeray 1000 geed laga yaaba calaageed inay usoo saaraan 15 kilo ugaraan inay green house-ka kasoo saaro 15 kun oo kg kasoo saaro 15 kun oo kg inuu suuqii geeyo suuqu hadhow toole inay uu kaga iibiyo lacag gaadhaysaa ugu yaraan $3-4 kun oo dollar kaga iibiyo beertii opinkaa iska furnayna laga yaaba inaanay $500-$300 ama shaqaalahaba inaynay iska bixin markaa dadku aada bay iminka ugu soo hiranayaan maadaama nidaamkani uu yahay nidaam qofka marka lagu tababaro oo hal siisan ama hal xilila gacanta loogu hayo oo qofkii maalin kasta waxyaalihii dhacayay nidaamkii u dhacayayna la tuso marxaladda ku xigta qofkaasi uma baahanayo inuu qof shirkadii ka mida u baahdo waayo already waxa weye 4 bilood ama 5 bilood ba gacanta loogu hayay oo beertii wiig kasta lala joogay marka waxa weye isagii baa practice gareeyey kadibna waxa weeyaan wixii intaa ka dambeeya qofkii inuu isku filaansho bay u badan yihiin inay beeraho
محمد أقول يعني الحمد لله بلنا سؤال كويد إنه دتك أيه قريها هيستها أما قرية دكان أول بنان هيستها ما كيف إذا سنكران قاب كان عصر جاي جن هوس كان إكسكت لو كيف إذا سنكران إما كنت سلام كل مجال هرجيسة إنه ما أنتوا ربح ورئيس كان كدوبة إنه أي واحد شلان يدقي دونا إن شاء الله قرية أضفر بدل أو تسلانه كلا دتكم مرك قرية جن شلا ده الحياة دارد وين سمستين قف كيو حلاجة بع أنت بدن تضعنو سميني daaradii waxa jira qayb dhan oo iska soo hareysa barxad ama 10 mitir aan noqoto ama 20 mitir aan noqoto qofku intaas u beeraya greenhouse la eeg baa loogu xiraya qofki muxuu markaa sameynayaa ama family-gi maxay sameynayaan laba option bay sameeyaan ama laba qaab bay sameeyaan labada qaab ay sameeyaan qoyskaasi inuu halku suuqa u adeeg tagi lahaa wax allaale wuxuu qudaar u baahnaa haddu tamaad u baahnaa haddu basal u baahnaa haddu barbaroon u baahnaa haddu basbaas u baahnaa haddu kaabaj u baahnaa haddu salad u baahnaa wax ka soo khudaar ah oo dhariga lagu dareeyo u baahna greenhouse kaas ku beeranaya marka qofkii ma doonayo inuu aado suuqi beertiisa soo aroortii iyadoo fresh ah oo waliba organic ah oo chemical lagu darin oo waxba lagu darin iyadoo geedkeeda ku taala ayuu ka soo goosanaya khudaartaas soo isticmaalaya qofna kale wuxuu isticmaalaya ganacsi ahaan oo kale oo salaan kale waxa laga beena aroor kasta ay ku yimaadaan dadka jaarko kale oo ay kaasi adeegtaan dhaqaale ka sameeyso oo halkii aad adigu dhaqaale kaaga bixi lahaa adigiiba gurigaaga dhaqaale kugu imanaya oo lagugu soo garaacaya albaabkaagii meheradaadii guriga kugu dhex taalo beertaadii ana ay nooc qudaar kugu taala laga adeeganaya xagga biyaha markaynu eegno beeraha Soomaaliland cawaaqibka ugu weyn haysta waxa weeyaan waa biyaha greenhouse isagu ka duwan yahay greenhouse-yada imika tusaale kale xabada 20x8 ka ah ama 20 mitir oo dhererka ah iyo 8 mitir oo ballaca waxa loo eegay dhowr qodob baa la eegay marka biyaha inta laga yaa ku fana marka la analyze gareeyo ama la darsayo iyadoo la eegayo temperature-ka ama heerkulka cadeedu marayso iyadoo la eegayo ciidani waa nooc ma way ciidan biyaha qabanaysa way kala duwan tahay marka ciidu niis tahay iyo marka dhoobo tahay labadaas isku si biyo uma haynayaan waxa kale oo iyadana la eegayaa alaam sal ala maxamed dirtu nooca ay tahay maalintii inta ay u baahan yihiin salon kale greenhouse ka soo kale 7 days ama 10 days xilliga qabow kale 10 days waxaa ku haynayaa ton foster si fiican kuugu waraabinaya moogta marka halka qofku biyihii uu ka warwari lahaa waa biyo aad u yar buu isticmaalayaa waxa laga taangiga gurigaaga ku yaala iyo taangiga beerta kuu saaran inay markasaba taangiga gurigaaga uu ka hor dhammaado bal iyadana dadka iminka xoolo dhaqatada ama reer miyiga ah ee dhanka wax soo saarka beeraha u jeestay ma ka faa'iideysan karaan qaabkan casriga ah ee tiknoolajiyada sideebayse uga faa'iideysan karaan runtii hadaan sheekayro aan arkay practical work aan ku soo qaato qadaro magaalo 2017-kii abaara wadanka dhacay Soomaaliland xoolo badan baa dadkii runtii ka madhay marka imika waxaan arkay magaalada la yiraahdo tusaalahaan kale ood weyne special meel yiraahdo Gatitalay mashruuc ay hay'adda ADO ka fulisay waan greenhouse uga sameeyay dadkii bulshadii halka deganayd imika waxay u jeesteen barigor waxay xoolo dhaqato xoolahii ay xilliga dhaqanayeen abaarihii wixii ba ka yareeyay marka imika waxaad moodaa inay dadkaasi u guureen dhinaca wax soo saarka beeraha marka tusaaloon kale xoolahii iyagoo nambarkoodii oo yaraaday iyo beerihii oo nambarkoodii badanay ayaan ku arkay marka waxaad moodaa iminka inay dadkii u guurayaan waxa loo yaqaan xoolo beerelay u guurayaan moqti oo labadii shayba ay runtii isbarbar wadayaan oo kale marka taas oo kale waa loora karaa runtii wax badan ay suuq ay dhinaca dadkii xoolo dhaqa jireen beeraha runtii ka soo fahmayaan marka dadku hadii la siiyo ciyaagelin badan la siiyo dad aqoon u leh loo diro dadkii sidii loo beerayay waxaan odhan la train gareeyo tababar lagu bixiyo dadkaasi waxay gaarayaan aakhirka inay soo saaraan cunto wadanka runtii ku filan ugu dambeyntii aqoon yahan maxamed maxaad ugu baaqaysaa bulshada beeraleyda ah ee iyagu beerihii hore wax ugu beerta iminkana casriga lagu jiro waqti xaadirkan beerihii hore laga guurayo iyo adigoo isku xiraya beerihii hore iyo beerahan maxaad ugu baaqi lahayd runtii bulshada horta waxaan ugu baaqi lahaa inay nidaamka adduunku maanta wax u beerto runtii inay horta ka faa'iideystaan oo nidaamka tiknoolajiyada u guuraan waxaanu eegaynaa bal hadaba waxa weyn dadkeenina
labada qodob sidaynu isugu xiraynaa oo isu waafajinaynaa waa dadkeeni waxay aaminsan yihiin in qofku wixii awowgii kasoo dhaxlay ama aabihii kasoo dhaxlay ee uu soo arkayay indhihiisu kusoo arkayay ayuu isagu aaminsan yahay waayo isagu jaamacadna umuu gelin waddan kalena umuu tegin meel kalena ma tegin laakiin isagu wuxuu aqoon ahaan iyo khibrad ahaan u haystaa wixii uu dhaxalka uu lahaa marka waxaynu doonaynaa inaynu balgaabka labadaa bal adduunku halkuu marayo halkaynu marayno inaynu issoo gaarsiino kow waxay u baahan yahin dadkaasi inuu tal wacyigelin fiican oo aan ahayn hadal eh in la gaadhsiiyo mid aqooneedoo practicala in la gaadhsiiyo in gobol kasta degmo kasta tuulo kasta in laysku dayo bal at least in laga sameeyo meel administration blots oo dadkii lagu tusi karo ama dowladda ha noqoto ama ganacsatada ha noqoto ama international ngoska beeraha ka shaqeeya ba noqdeene in laga hirgeliyo dadka la geeyo la tuso beertooda bal siday u shaqaynayso tani siday u shaqaynayso kadibna la yirahdo balabadaas barbardhiga marka qofkii waxa weeyaan aragti ahaan iyo dhig ahaan way kala duwayn qofku wuxuu arko wuu ku qancaa laakiin wuxuu dhegta ka maqlo inta badan ma kama midhadhaliyo wuxuu isha ku arkunbu ka midhadhaliya marka in dadka sidaa loola mutacaamiloodo si gaabkaa loo buuxiyo waayo qofka markuu deegaankii haddii ay ka kooban yihiin in laga yaabo kontonkii kilomitrba boqolkii kilomitrba in laysku hawlo beer weyn laga sameeyo noocyada kala duwan ee greenhouse-da laga xidho qaabka biyo madhaxaya ama drip irrigation-ka laga xidho waxaasoo dhan marka laga xidho hadhow la beero dadkiio markii dhulka la diyaarinayo la geeyo carrugii la geeyo greenhouse-da markii la dhisayo la geeyo markii dribkan la xidhayo la geeyo markii biyahan laysku xidhiidhinayo la tuso dhirta sidii loogu ridaayo la tuso waxaanoo dhan siday u korayso la tuso sa loo waraabinayo la tuso sa loo baaqbaaqayo la tuso waxaasoo dhan marka la tuso qofkii hadhow toole wuxuu arkayaa bal okay maxaa maantana la sameeyey waxaana la sameeyey isbeddelku muxuu yahay hadhow tolo maxsuulkii ama resultkii ama wixii soo baxay productionka markuu qofku arko maskaxiyan waxbay ka bedelaysa sidaanu kolley runtii aragnay marka in roolka la sameeyo weliba speciali dadka ganacsatada oo kale ay ku dhiiradaan oo beeraha runtii inay maal geliyaan oo qofku halkuu bariis kasoo dhoofin lahaa dee waxbayna kama xigaan inaynu banka wajaalayo iyo banka saraareed iyo bancaadda intaynu beerro dee ganacsatadeena dib uga yibno oo iyagu dhaqaale ku bixiyaan marka taas waxaan runtii u jeedin lahayn dadkan ganacsatada inay ka qayb qaataan wax soo saarka waddanka runtii oo dadka beeraleyda ah ee yaryar inay gacan qabtaan u dhiirigeliyaan waa hagaag daawadayaal runtii aqoonyahan maxamed axmed nuux gudoomiyaha shirkadda abqaal ee ku howlan dhanka wax soo saarka casriga ah ee somaliland sharaxaad dheer ayuu naga siiyey barnaamijka runtii waxaanu barnaamijka uu ka codsanayaa qaybtiisa labaad in aanu booqanno qaar ka mida ah greenhouses-yada wax lagu beeray ee magaalada hargeysa iyo faa'iidooyinkii ay yeesheen annagoo bulshada reer somaliland ku dhiirigelinaynaa in ay tacabkooga dhanka wax soo saarka ay u guuraan qaabka casriga ee imika dunidu wax ku beerato waad ku mahadsan tahay maxamed guud ahaanba daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeeni beeraha dhanka barnaamijka kamaradda iyo iskudubaridku cawil cabdikaahin anigoo cabdiqaadir cabdilaahi nuur ayaa idii soo saaray maxamed axmed nuux oo ah gudoomiyaha shirkadda abqaal ayaa nagala qayb qaatay intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno waxaad leenahay aniga maxamed ba iyo cawilba assalaamu calaykum.